lugu soo dhaweynayay maayirkii ugu horeeyay ee madow ah Somali American ahna qofkii ugu horeeyay ee muslim oo dumar ah oo noqota duqa magaalada South Portland Maine Dhaqa Cabdi Dhalac ayaa waxa si aad ah loogu soo dhaweeyay hoolka weyn ee jigjiga mall iyadoo xafladani ay soo qabqabiyeen dhammaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota gaar ahaan magaalada Minneapolis xafladan ayaa si aad loo soo abaabulay iyadoo ahayd xafladii ugu horeysay ee loo sameeyay duqa magaalada South Portland ee Maine waxaa lagu macsuumay gobolka Minnesota ee ay degan yihiin Soomaali aad u fara badan innaga magac iyo sumcad waxay noogu filan inay kaalinta qabato ama booska ay buuxiso maaraynta iyo maamulka ay gasho wuxuuna reebi doonaa sida ay cadaaladda iyo sinnaanta ay ugu wada wado dadka ay dhammaan madaxda ay u wada tahay gabadhii ugu horeysay ee madaw ah ama muslim ah ee ka noqota South Portland ka noqota ama qofkii madaw ahaa ugu horeeyba ama color leh oo ka noqda mayor weyn ee community-ga ay tahay waxa siyaasadda aynu u riixayno waxa inuu qof noo matelayo oo aan u riixayno inay tahay meesha haddaysan cid ku joogin dadka la qaybsanaya noqonaysa inta dadka la qaybsanaya noqon lahayd meesha waa inaad dad ku leedahay for hotel as left in and she was giving me all the best advice right you know dadkaaga u heeli you're everybody voted for you for a reason certificate that hista make sure that codkoodana uu noqotay si aad ku garab istaageen ina maanta u garab istaagtid sharaftaada sheeg sheeg miyey rabtaa warde qoy sharaftaada sheeg sheeg miyey rabtaa warshanta Soomaaliyeed baad ka tahay shandalad warshanta Soomaaliyeed baad ka tahay shandalad ogeya shaahimar ya faras baan ku saaraya sidaad ogtihiin waxaynu wada galnay xisbiga dimuqraadiga hal arrin oo tala abaan siin lahaa inay deeqo ku daydaan oo maxay kaga dayanayaan adigoo aan dhaqankaaga iyo diintaada iyo milladaada iyo nasabadaada iibsan inaad xilka doonto nu gaari kartid aan qayb ka noqdo soo dhaweyntaada inaad noogu timaado Minnesota soo dhowo walaalle aad baan ugu faraxsanahay ilaahay xililka ha kuu fudeeyaa ku fatax Minnesota State Senator District 62 South Minneapolis aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa to welcome our sister Dhaqa Dhalac who is the first Somali American mayor of a major city in America wa educator haysta laba master waxa weeyaan community leader oo community ga Soomaalida oo dhan iyadu ku tiirsan yahay waxa weeyaan an organization dambay maamusha oo educate garaysa dadka cadaanka ah oo culture-ka iyo difference-ga aynu leenahay oo dhan meerka noqday sanadka aniga meerka u orday soo qof kasta oo ogaada ilaahay wax suu u qoro wallahi waa wax si fiican u qurux badan and so that's what I'm going to say once and for all maanta waa Soomaalinimo oo maanta magac noo soo hoysay deeqo mar waa mar labaad oo dumarnimo magac bay noo soo hoysay ee ku soo dhawow magaalada Minneapolis waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayna waanu faraxsanahay gal mudug baa markay fahmid ee gaareen xafladooda waxay ku heeseen caawo kale madaxaana furan annaga caawo kale farxadaana furan magaalada Maine haddaba duqa magaalada South Portland Maine Dhaqa Cabdi Dhalac ayaa waxay ka hadashay sida ay u noqotay duqa magaalada South Portland halka ay degan yihiin boqolkiiba sagaashan dad cadaan ah gacaltooyada leh aad ii soo dhaweyseen iyo sida aad isugu dubarideen xafladan like one day maalin qura maasha allah qofkan madow ee immigrantka ah ee xijaabka ballaaran it's not normal
waxa normal maaha therefore inaanu siino maaha kuraasideena kuraasideena waxa loogu talagalay dad cadaana iyagu baana fadhiyay waligood marka waxa dhacday intii ay maaragtay debate gareynayeen whether sida u fadhiyeen ba mayorkii at the time wuxuu yiri and gabadhan resumegeedu waaba mid annaga naga sii wanaagsan ka ayaga mayorka cusub ee magaalada South Portland Maine ayaa waxay u mahadcelisay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed waxaana sheegtay markii ugu horeysay ay timaado gobolka Minnesota Zakaria Aden RTN TV Minnesota Abka Dahab Blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell macmiil moogtaa in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Blas oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel weliba Dahab Blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Blas gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Blas marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Gaalisa. Wa ku salaam. Salaam rabay awl lacagti biilki maanta. Lacagtaaga qiimo badan tahay. Intaas sanan ku dubray maanta dad lacag heen argaagi dhaafi. Macquul ma. Alxamdulillaah la ma hadis kale. Ya shar Allah. Ila soo cus aan u sheego. ina ooyayga soo dhumar dambe ima burinaysaa bacaaja ku guuleysta qol ma hana ana ku qayb dib dambe ima burinaysan ku dhaxda ka dhagaan ku dhaga bacaaj lacag tan kale saaliga haya haya farxad ii sheeg ana waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah oo luba wallahi shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo oo ku guuleysoo macaamil ku shubo karko hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.